kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya raiisul wasaare xamse oo canaan kala duldhacay gulihiisa wasiirada soomaaliya amar culusna duldhigay wasiiro xilka laga qaadayo maxaadan ogayn oo maanta ka dhacay shirkii golaha wasiirada iyo xaaladda billada oo gebi ahaan qasanayaan saaxbayaal warkan ku falanqayn doonnaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreynay ra-isul wasaare xamse ayaa canaan kala dullacay gulihiisa wasiirada amar culusna duldhigay sida xogta la helayo ay tilmaamayso raiisul wasaareha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre oo si weyn uga xanaaqay golihiisa wasiirada iyo sidaay u shaqeeyaan ayaa la soo sheegayaa in canaan uu kala dullacay iyo sidoo kale digneyn oo la xiriirta yn si habsami leh howlahooda shaqo ayu gutaan xamse cabdibarre ayaa wasiirada qaarkood ku eedeeyey inaysan naqoon shaqadooda oo howlo aan shaqadood ahaynay gelayaan isagoo sheegay in wasiirkii arrintaas lagu arkan xilka uu ka qaadi doono xamse ayaa sidoo kale sheegay in shacabka soomaaliyeed aysan aaminsanayn golaha wasiirada qaarkood maadaama uu sheegay in eedakano hore laga qabo isla markaana xil intii la rabay in shacabka <upPS>. ay soo jiitaan haddana dhibaatooyin kale u geysanaya xamza ayaa la sheegay in saacad iyo bar <Bahs> ka badan uu canaan iyo sidoo kale hadallo kulul ku dhahayay golaha wasiirada taas oo keentay in shirka uu daba dheeraado isla markaana si cad loogu sheego wasiirada in shaqadooda ay gutaan haddii kale <principe> xil <im�> ka qaadis deg deg ah ugu samayn doono haddaba maxay tahay amarka la duldhiga golaha wasiirada maxaase ee ka dhacay maanta shirkii golaha wasiirada oo aadan ka ogeyn rayisul wasaareha xukuumadda xamse cabdi barre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada wuxuuna amar adag duldhigay golaha xukuumadda iyo haydaha kale ee dowladda isagaoo faray inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda hubaysan ee al-shabaab xamse ayaa xusay inay muhiim tahay in loo istaago xoraynta dalka isla markaana laga wada qayb qaato halganka uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud raiisul wasaare xamse cabdi bare oo shirka ka hadla ayaa sidoo kale bogaadiyey go'aanka madaxweynaha uu ku gaaray inuu dagaalka ka hoggaamiyo jiidda hore si dadweynaha iyo ia ciidamada qalabka sida loogu dhiirogeliyo halganka ay ku jiraan waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah oo dalkeenna ka wada jihaada ka dhannaaqawaariijta waxay samaynayaan taariikh cusub oo mar labaad looga xoroobayo argagixiso gumaysig ku haya dadkeenna ayuu yidri ra-iisul wasaare xamse sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka uu ku jiro dagaal la da rabo qof waliba in uu qaato doorka kaga aadan si laysaga dulqaado culayska ay shacabka ku hayaan kooxda shabaab inta uu kulanka socday waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jenaral ibrahim sheekh muxyidiin oo tilmaamay in uu socdo dagaal looga sifaynayo shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada dhexe ee dalka soomaaliya ugu dambayntii kulanka golaha wasiirada ayaa lagu meel mariyey int sharciyeedka dayarta soomaaliyeed iyo xeer nidaamiyaha maaraynta hantida danta guud iyo agabka dowladda waxaana la faryay golaha wasiirada dhammaantood in shaqadooda ay gutaan isamar ahaantaasna ay aadaan firimaha ijida hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan xoraynta dalka ee looga saarayo kooxda hubaysan ee al-shabaab soomaaliya ayaa waxaa haatan kasocda gulif xoogan oo ka dhanaha al-shabaab waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee howlgallada lagu xoreynayo dalka taasoo ay u diyaar garoobayaan geesiyaasha qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo iyagoo garab siinaya ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka xamse cabdi barre ayaa ku canaantay golaha wasiirada in saameyntooda dagaalkaysan muuqan islamar ahaantaasna ay muhiim tahay in wasiirka saahi uu soo bandhigo caadifada iyo sidoo kale in daacadda ka tahay dagaalka shabaab islamarkaana ay mid ka saahi tagaan furimaha dagaalka ama ugu yaraanay ka qayb qaataan oo fikirka xag jirka sida uu sheegay looga hortago wasiirka sana shacabkiisa uula hadlo xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa waxay u muuqataa in golaha wasiirada fasax gaaban ay gelayaan inta dagaalka dalka loga saarayo kooxda al-shabaab isla markaana ay xaadiri doonaan farimaha dagaalka sida qorshuhu uu yahay wasiire qaarkood ayaa sheegay in dagaalka habka loo wado uusan ahayn mid shabab lagu cirabtiri karo waxayla dalbadeen in marka hore hal mar dagaalka la wada bilaabo oo koonfur galbeed hir shabeelle iyo galmudug ay hamar ka wada bilaabato dabadeed xoogga la saaro jubbaland gaar ahaana afmadow iyo degmada layihaahdo ee gobolka jubada dhexe ka tirsan oo ay joogaan kooxda hubaysan ee al-shabaab wasiirada soomaaliya ayaa intooda badan ka qayb qaadan dagaalka socdaahi iyo sidoo kale dalka meesha wajihaysay waxayna qaarkood ku mashquulsan yihiin ciyaaraha iyo sidoo kale qaaciga sida hore uu u sheegay wasiir dubbe oo isaguo si cad u tilmaamay in dalku dagaal uu ku jiro madaxweynaha tuutihii uu qaatay wasiiradii iyo xildhibaanadiina qaaci ay tumanayaan taasoo saameynu weyn ku yeelatay mas-uuliyiin badan oo caasimadda iska joogay dagaalka shabaabna aan qayb ka ahayn hadda waxay u muuqataa in loo kala baxayo shabaab iyo sidoo kale shabaab la dagaalan islamarkaana golaha wasiirada la kala saari doono kuwa daacadee ka tahay dagaalka al-shabaab iyo kuwa hagal daacinaya sida uu yahay qorshaha uu hogaaminayo ra-isul wasaare xamse cabdi bare xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysaa amarkii ugu cuslaa ayaa la siiyey golaha wasiirada oo ku aadan inay muujiyaan doorkooda dagaalka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda argixisada e al-shabaab sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intii kulanka lagu jiray amar siiyey wasiirka amniga wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada isagoo faray in muhiim ay tahay in xog kasta oo dagaalka ah aanna loo soo gudbin dhammaan dadka soomaaliyeed balse qeybkana la soo gudbiyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu su-aal weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo fadhiga maanta golaha wasiiradda qeyb ka ahaa su-aasha la weydiiyena waxaa ka mid a diyaargarowga ciidanka iyo sida ay dagaalka u wajahayaan iyo waxaa loo baahan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jarnaal ibraahim sheekh muxiyidiin ayaana soo bandhigay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidanka ay u baahan yihiin sida saaad sahay safar iyo shidaal si dagaalka loo sii wado toban kun oo ciidan ku dhowaad ayuu taliyaha ciidanka xooga u sheegay golaha wasiirada in loo diyaariyey dagaalka al-shabaab looga saarayo gobolada dhexe ee dalkan soomaaliya wuxuuna sheegay in dhammaan loo dhammaystiray agabkii ciidanka ay u baahnaayeen maalmaha soo aadana guluf dagaal lagu saari doono kooxda shabaab magaalooyinka ceelbuur iyo galhareeri sida hadalaka uu dhigay sidoo kale taliyaha ciidanka milateriga ayaa dalbaday in markay ciidanka xoogio dadka deegaankaa shacab ka saaraan deegaanada ay joogaan ay muhiim tahay in la gaarsiiyo nidaamka dawladnimo lana geeyo ciidamo booliis ah oo shacabka ee la wadaaga dawladnimoda isla markaana la sameeyo salligiyo xarumo ciidan si ugu yaraan deegaanada ay ugu sugnaadaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya xaalka ayaa isbedelaya villas maaliya jawarayaa ka taagan wasiiro ayaa kala dhuumanaya kuwa ayaa qorshayn in farmaha dagaalka ay tagaan halka xamzana amarkiisa u muuqdo inuu dhaqangeli doonin marka loo eego in wasiirada qaarkood calaa masaalid u taagan tahay oo weligood marnaba aysan ka hadlin dagaalka argixisada lagula jiro isla markaana u muuqdo inay gabanayaan ama ugu yaraan far ay ka hayaan kooxda al-shabaab saxibayaal w naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaidinkaga tegeenaa sidaasii nabadgelyo